halkani waa dugsiga Sheikh Bashiir waa yaalin sanaaduqda cod bixinta ee gobolada Togdheer iyo Buuhodle ayaa waxa wali ka socota tirinta codadka gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer Farxaan Cilmi Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay wali ku guda jiraan tirinta codadka maanta ay bishu tahay 2/6/2022 waxaan joognaa xaruntii aan ku tirinay codadka gobolka Togdheer khaasatan degmada Burcoyo iyo degmada Buuhodle oo imku ay shaqada ka socoto sanaduqa soo waxaan ahaa kuwii ay bulshada reer Togdheer ay codkooda kusoo dhiibteen halkana imka waxaa wada jooga asxaabtii qaranka wakiiladoodii iyo komishinkii gobolka iyo degmooyinka waxaa kaloo iyaduna ay tirintii maanta ka socotaa degmada Oodweyne oo iyadana ay taalo magaalada gudaha Oodweyne halkana waxaa yaala oo lagu tirinayaa degmada Buuhodle iyo degmada Burco guud ahaan gobolku wuxuu ka toobay 510 goobood inta la tirinaya oo isugu jira saddexda degmo ee Buuhodle Oodweyne iyo degmada Burco degmada Burco waa 390 goobood degmada Oodweyne waa 480 goobood ama sanduuq Buuhodlena waxa weeye 38 goobood saa daraaddeed si nabadgelyo bay ku soo dhammaatay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadcelinayna nagu soo dhameeyey nabadqabka iyo wanaagga runtiina doorashadan waa doorashooyin ka duwan tahay saa dareemaysaan waa doorasho isi saaran oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ah culayskeedana leh halkan waxaa iminka aanu ku tirinaynaa waxa weeye waa goobihii 390 Burco qolkan yaala iyo 380 Buuhodle oo iyaguna qolka yaala ilaahay waxaan ka baraynaa inuu intaad noo hadhay noo fududeeyo gudoomiyaha waan weydiinay goorta ay soo dhamaanayso tirinta codadku isla markaana lagu dhawaaqi doono xildhibaanada u soo baxa golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa waxa uu ku jawaabay waxa aad loo sugayaa ku dhawaaqistii doorashada dadkuna aad bay arrinta ugu dhagtaagayaan haddii Togdheer tiin goormaad ku dhawaaqaysaa waqtigeeda marka dhamaato tirintu waxay ku xiran tahay waa ogtiina waxa doorashadu sida hore ma aha waxay saaran laba doorasho markasta waxa la gelinayaa kombiyuutarka labadii goobood ee deegaanka iyo baarlamaanka marka runtii waxaan jecelahay sida ugu dhaqsada leh inaanu insha Allah ta'ala aanu si deyno Shaafici Maxamed Ibrahim Sab TV magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.